مدل مامو سيد كان او اي سو اغاسمين بيل كاميدا بيلاها دكتا قبل كامرو ديشيح او اي كوما موسيين افور شرفيد اي عاشا شرفيد وسيركو حقين كعصوب اي وسارادة كالوميسي اي خيرات كبادة سومالي لان اي اللطليها مدح وينه اي اريمها بلشادة وحانا قبتو كاها مدح داقاميد علماء او دين اقون يهان وحقارد لان يرو اي قدهان باقيبها كالدوان اي باشاس سلدان آدم فارح اي سلدان علي باني اي شرحي اجدد مدشان او باشو تاقي ira garab istaagida ay ugu fadhinayso labadan masuul ee dhawaan xilka qaranka oo madaxweynuhu u eegmaday Sheikh Maxamed Cali Geedi ayaa isaguna iftiimiyay doorka fiican ee dhalinyaradu ay ku leedahay hoggaanka iyo siyaasadda waddanka iyo horumarka iyo waxyaabaha ay qaban karaan dhalinyaradu marka xilalka qaranka loo dhiibo isagoo labadan masuulna Alla uga bariyay in xilka loo dhiibay uu Alla u fudaydiyo agaasmiyaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha Jaamac Maxamed Odowa iyo duulistii hawada Umar Said Cabdullaahi adan ayaa soo dhaweeyay madasha loo qabtay labadan masuul ee xilka qaranka loo dhiibay oo iftiimeenina waxyaabo badan ka qaban doonaan shaqada loo igmaday aqoonyahanno dhalinyaro odayaal iyo waxgaradka beeshan munaasabada u qabatay labadan masuul ee xilka loo magacaabay ayaa si isku mid ah uga waramay shaqada culus ee labadan masuul u yaala iyo sida hagar la'aanta ay ula shaqeyn doonaan waxna ugu la qaban doonaan shaqada loo dhiibay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada maxamed iid dambiil ayaa u mahadnaqay damashada shan soo qabatay sheegayna kana cusaday bulshadu inay ku garab galaan shaqada qaranka ee loo dhiibay maantana waxaad arkaysaa isbeddelka siduu u eegayahay isbeddelku siduu u eegayahay ayaad arkaysaa maantana waxaad arkaysaa in lagu soo martay yani karaameeyay amana lagu ixtiraamay xilka sidaan lagu ixtiraamay baan rajaynayaa garab galkeedana inuu yahay ixtiraamka iyo karaamada aan la karaameeyeen waan idinku mahadnaqaynaa fil karaba taladan gudbin lahayn ee wanaagsan inaan soo gudbisaa waa la taliyaa layiri waa mustashaar marka tala inaan muxuu aha gudbino wanaagsan oo ku saabsan arrimaha noocaas ah loo igmaday inaan soo gudbisaan wasiir ku xigeenka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda gudane Cabdikariin Axmed Muuqa Liibaan ayaa sharaxay qorshayaasha uu ku hawlgali doono kana waramay waxyaabaha bulshada looga fadhiyo si qarankood ay horumar u gaarsiiyaan isagoo oo beeshana ka codsaday inay gacan weyn ku siiyaan shaqada qaranka marka matalaadaan idinkeedii matalayo iyo de madaxweynahayga ay sharfay labadaas oo isa saaran baa igu khasbaya inaan xilkayga sida ugu wanaagsan u guto dadka aanu sinaado idinkay sharaf idinta marka sidaasaan insha Allahu ta'ala aanu idinkayd matalaya oo mar walba aan xasuusanaya aan xilkayga u gudanaya Soomaaliland way inagu wada filan tahay xilalkeeda inagu wada filan waxa resourceka dhaxyaalay iyo khayraadka dhaxyaalay inagu filan dalka intu leegay baa inagu filan marka waynu iska bismillaahsana alxamdulillaah baynu oranayna insha Allahu ta'ala na ixtiraafna waa la helaya marka wada joogina iyo wada socodkiina iyo taladiina ayaanu insha Allahu ta'ala anaguna mataqaana ku shaqeyn doonaa waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu xilkan iyo magacaabo waxaan ilaahay ka rajaynayaa insha Allah in ilaahay igu astro Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukusi wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo kulanka soo xiray ayaa iftiimiyay xilka horyaala labadan masuul allana uga bariyay inuu xilka u dhib yareeyo si ay u gutaan waajibaadka isagoo wasiirku geesta kale ka waramay qorshaha biyaha caasimada halka ay marayso iyo waliba nidaamka loo galay ay u galeen guddida uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu xil saaray dadaalkaas uu naha noqdo dadaal iftiinka aqoontu hagayo uu naha noqdo waynu soo dhaweynaynaa ragan la magacaabay qof kasta halka uu fadhiyo culayskeeda in ku filan wuu hayaa guddidaasi hawshiisi wanaagsan bay u wadaa hawshii socoteena hawr istaagaysa maaha biyaha galbeedkuna sidii ay u soo socdeen bay u soo soconayaan taangiguna halkan manhal ayuu dul fadhiisanayaa iyo buurta yare birjaax dusha ilaahayna magaalada Hargeysa qof walba halkiisa biyo ha ku siiyo laakiin waxa ballana in madaxweynaha iyo xukuumadaba ay ka go'an tahay in ay Hargeysa iyo magaalooyinka kalaba biyo wada helaan safarkii uu madaxweynuhu ugu baxay Imaaraadkuna ma kuwa horeba madaxweynaha keenay imikana wuxuu ugu jecel yahay biyihii uu keenay oo dadka cabayaan in la arko insha Allah inaguna saasun baynu jecelahay qof kasta oo Hargeysa ku joogaana biyaha uu baahan yahay waanu helayaa wakiil Aydiid Ismaaciil iyo Khadar Abiib Cismaan telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa